القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول. طيب الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت جعلت الصعب سهلا، فجعل أمورنا كلها سهلا ومسهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي. رئيس تيال يداو ضيال وإلهي مهدي سبحانه وتعالى وحان دوني نائنان بلونه برنامج اللي راهدو مقاصد الصور، أما مقاصد صور القرآن الكريم. وجدي سؤال معنه سوي هاي وجدوين كواوين صور ده القرآن الكريم كإليه. وحنكسرنا هذا وقت كان كجرنا بالرمضان بان كجرنا وبركيسن بشهر رمضان وحالي هذا شهر القرآن وبشي قرآن ك وبشي قرآن كأسود جي. شرفت إلى ذا بلاه كلا أي كور أي كم مضنت حينا قرآن كسود جيد ولحد هذا سود جيب يكون مضتي هبين كيس جار قرآن كسود جيب بيش كم إذا هانا وهبين كليلة القدر يلا يراده وشرفت جار كع يقدر أنت قيمة أنت جار كإله سبحانه وتعالى أوسيي سدا صو كله اتكست أو قرآن كله حري لي سود جيت تان كيس على قلا لهيد شرف يا مضنان أي كم مضتي ضد كي لقي ذاها مع عدة أيضا لقي ذا هيد نبي محمد عليه الصلاة والسلام وقرآن كالوسو دجي وحاول الله سبحانه وتعالى كلي أفضل الأنبياء والرسل رسوش إلهي اللي صدر رميك أفضل البدن جبريل عليه الصلاة والسلام عليه السلام أو أها ملقي لوسو دي بقرآن ك وحاول الله سبحانه وتعالى كشرف إنه كلي ملقي أفضل البدن ملائكة أوضن أمد دي نبي محمد عليه الصلاة والسلام وقرآن ك وإلهي كسو دجينا ومضاها أوضن مدى أفضل البدن بين نغطي سيدا سوك له ماشي وقرآن كوسو دقي وحرمين كأنا وحين نقدن أفضل بقاء الله لولك إلهي ما شوف في البطن مركا ما دام بشي رمضان أن كجرنو قرآن كأنا لنا ولا أنه أيام مهمة ومركا عن قرآنيين نقولنو سي مركا عن قيمها أي شرفتا إلهي وقرآن كسيي عن قيب تاني وقهلنو مركا هذا الله وحاج علي سني إن عن مقاصد صور القرآن الكريم إن عن لو ذاقنو بلشدة تاس ومعنى هذا هو هي علمي رنت علوم تا قرآن كهو أذيك تكمل ده تفسير كأيه هو عانسن علوم تا قرآن كهو أذيك تين تبضنا عن غانا علمه بضنا يكون عام بحين آخرين تيسة أنا جم مركا ما دام أنا عجب إنه يوال ترجمة وأريض يلا ترجمة معناها آيات دنا وال إس سارة سداسة أبديه إن تفسير تمركا وقت لير أي قاعدة تاعين أي مارك تيدتكو أي طبعا قرآن كده ما يعلم أي فهمان لكن مقاصد الصور وحوكا قدويني هاي وانوع تفسير كامي ده لكن وتفسير آن النهين ديران ديرين إيه فندعيلين آيادها إيه كلمات كي أريادها إيه سيدو دوبان أو وين أو مقله صورة دورانا إسوادتا وجيددا إيه وجيدوين كي حمبارسان تهي إيه مرتيد إيه معود أي سيدو سيقود لو دول مرايو سيمر كان روح أصغر متخصص نقانين وصورة قلي كرتو سيفوت إن معناها إيه وجدد أي صورة ذاك هذا زين توفى مركو قرآن كآخرنا يو وقوله مرك علم يا سجى لأنه إله سبحانه وتعالى وحو أسود جي قرآن كإن لا تدبره أو لا فكره أو معاني ذي سان روحان روحنا كذبنا عن كل قرنه وحول إله سبحانه وتعالى كتاب أنزلناه إليك مبارك ليتدبر آياته وليتذكر أولو الألباب مرك تدبر كاس قرآن كلا روح يو أي وحنو سهل يا مرك إن آن aan isaga mowduuca isaga aan ka hadalo maxaa la yiraahdaa marka cilm qasid as-suwar wa maxay ujeedadiisu waa cilm lagu ogaanayo nuxurka iyo murtida ay suurada quraanka xambaarsan tahay macaanideedoo dhan aruurinaya iyo madaaminteeda ruuxdeedana ina siinaya oo dhamaan aayadaha iyo mowduucaadka ay suurada ka hadlayso dhan in inta la isku xiro la aruuriyo hal meel ay ku wada shubaan hal ujeedo marka cilmiga isaga waa cilmi oo macruuf ah inkastoo anaga aan aad hadda agteen uusan caan ugu ahayn laakiin waa cilmi si ahaantiisa u jira
culimada qaar magacyo kale ay u yaqaanaan oo maqaasida suwar cilmiga isaga dabcan nin la yiraahdo muxuu ahay albaqaaci oo qarnigii sagaalaad noola ayaa wuxuu qoray kitaab la yiraahdo masaacidu nadar lilishraafi calaa maqaasid asuwar yacni kitaabkaas jaranjarooyinkii lagu eegayey si loo daawado ujeedooyinka waaweyn qur-aanka uu leeyahay marka isagaa qeexay cilmigaas wuxuu yahay wuxuu ku qeexay inuu yahay cilmun yucrafu minhu maqaasid asuwar wa mawduucuhu aayaatu asuwar kullu suuratin calaa xida waa cilmi lagu fahmayo oo lagu garanayo ujeedooyinka suuradaha qur-aanka ilaahi subxaanahu watacaala uu ka leeyahay wuxuuna ku saabsan yahay cilmigaas aayadaha suuradaha suurad walba si gaar ah ayuu u taabanayaa marka culimmadu magacyo kala duwan ayay u yaqaanaan nuxurka isagaa gharadu suura yacni ujeedada suuradda siyaaqu suura sida ay u dhacaysa suuradda alwuxda almawduuciya lisuura isku xirka guud iyo isku xirnaanta suuradda oo dhan isku xiraysa qaar baa ka cabira mawduucu suura alcaam mawduuca guud ee suuraddu ay xumbaarsan tahay cumdatu suura hadafu suura iyo ahdaafta iyo ujeedooyinka mixwaru suura biyo dhaca iyo biyo shubka suuraddu leedahay madmuunu suura mugga iyo murtida suuradda madaaru suura halka ay ku meeraysanayso suuradda falaku suura jawu suura shakhsiyatu suura ruuxu suura magacyadaasoo dhan waa magacyo culimmadu u yaqaanaan laakiin nuxurka wuxuu isugu imanayaa in ay tahay maqaasidii suuradda haddaba cilmigaas ahmiyadda uu leeyahay maxay tahay iyo baahida aan u qabno runtii kow maqaasida guud ee qur-aanka ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey ayuu noo fududaynayaa marka aan suurad walba ujeedooyinkeeda aan dul istaagno oon dhuxno si guud waxaa noo fududaanaysa qur-aanka maqaasidiisii inaan helno midda labaad maqaasida suwar waxay asal u tahay qur-aanka maqaasida markaan ogaano suuradda maqaasideeda macaanidii ay xumbaarsaneed iyo axkaamtii iyo sharaacidii wixii ku jirtay oo dhan ayada ayaa noo fududaynayso waxaa asal u ah inaan maqaasida iyada ah in aan ogaano qur-aanka ilaahay si saxa inaan u fahano ayay nagu saacidaysaa oo nagu kaalmaynaysaa in suuradaha maqaasidooda la ogaaday ujeedooyinka ay xumbaarsan yihiin waa jidka saxda ah ee lagu qur-aanka ilaahay looga dhigaya mid iswada waafaqsan isku dhinacna u socda oon iska hor imaanaynin waxay nagu saacidaysaa inaan ogaano macaanida iyo maqaasida iyo ujeedooyinka suuradaha ay xumbaarsan yihiin inaan tadaburno oon dhuuxno oo macaanida hoose ee ku jirta suuraddaas aan ogaano tusaale ahaan cabdullaahi ibnu cabaas radiallaahu canhu oo ahaa saxaabi jaliil ah waqtigii cumar ibnu khataab dhallinyarada saxaabada dhallinyarada ayuu ka mid ahaa marka cumar ibnu khataab oo amiir ulmuuminiin ah ayaa wuxuu kusoo daray golihii shuurada golihii sare ee maaragtay dadka la taliyaasha u ah ayuu kusoo dari jiray oo fadhiga intuu keeno ayaa dadka wax laga weydiiyuu ahaan jiray marka odayaashii baa xoogaa waxay dareemeen wiilka yarka ah wiilashooda la mid a ee had iyo jeer dhex jooga inay dhibsadeen buu arkay ama ay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen dee caruurkan oo kale waan leenahay annagu bee maxaad noogu keenaysaa wiilkan marka cumar ibnu khataab radiallaahu canhu wuxuu doonay inuu dareensiiyo qiimaha iyo aqoonta iyo macnaha uu ku fadhiyay cabdullaahi ibnu cabaas markaasuu ku yidhi cabdullaahi ibnu cabaasow suuratu nasri wuxuu weydiiyey iyagu horta weydiiyey wuxuu ku yidhi suuratu nasri ida jaa nasru llahi walfatxu waraayta annaas yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaban maxay ka hadlaysaa suuraddaas dabcan way fiiriyeen macaanidii ay ka hadlaysay ayay sharxeen marka wuxuu weydiiyey cabdullaahi ibnu cabaas adugu maxaad ka fahantay suuraddan marka wuxuu yidhi suuraddan iyada ah waxaan ka fahmay waxay xumbaarsan tahay geerida nabiga sala allahu calayhi wasalam geerida nabiga ayay xumbaarsan tahay buu yidhi marka arrintaas iyada ah wax ka muuqda maaha hadda oo erayadii macaanida hadda ay xumbaarsan yihin toos ku xumbaarsan yihiin maaha laakiin waa murtida weyn iyo mugta weyn oo suuraddaasi ay xumbaarsan tahay oo la leeyahay haddii hawshii aada haysay ay miro dhalisay oo guushii looga baahnaa ay gaadhay oo dadkii inta badan ay diinta soo galeen oo ay afwaajan usoo galayaan waxaa kula gudboon inaad tawbada iyo istikfaarta badiso macnaheeda wuxuu ka fahmay marka halkaas oo uu ka dhuuxay ujeedadu inay tahay nabiga in laleeyahay waqtigaadii baa soo dhawaadee xagga ilaahay isqibleh oo xagga alla usijiiso haddaba marka waxyaabahaas ayaa ka mid a waxyaabaha ahmiyadda uu leeyahay maqaasida suwar inaan ogaano macnaha ay noo leedahay waxyaabaha na tusaya waxyaabahaas ayaa ka mid a culimmadu dabcan iyo dadkii hore way yaqaaneen siyaabo kala duwan ayayna uga hadli jireen oo wax cusub runtii ma uu aha cilmigan isagaa inkastoo sida hadda uu faafsan yahay ama loo danaynaya dhici karta inaysan uusan usoo bixin gooni u istaagin
لكن waxay ahayd wax maaragtay ay dadku laga soo bilaabo saxaabadi sida hadda Cabdullaah ibn Abbas aan uga sheegay in tusaalaha ila culimadii ka dambeysay ay siyaabo kala duwan ay u tilmaami jireen ayuu ahaa waxyaabahan tusayna waxa kamida quraanku sidiisa maqaasid guud buu leeyahay oo suuradihiisa oo dhan iyo aayadihiisa oo dhan taabanaya maqaasid guud buu leeyahay oo si guud ah muxuu ilaahay u soo dajiyay inuu ilaahay nagu cibaadeysto tacabud aan ku cibaadeysano oo aan akhrintiisa ilaahay ugu dhowaano oo maaragtay siyaabo kala duwan salaada aan ku tukano oo siyaabo badan aan ilaahay ugu cibaadeysano waxaa kamid ah islaax inaan nafteena iyo nolosheenaba mid gaara iyo mid guudba in aan ku hagaajino oo ku hagaajiyo ayaa ujeedooyinka u yimid quraanka kamid oo jidkii saxda ilaahay ku caabuday leh inuu hanuuniyo waxaa kamid ah icjaaz iyo in nabigii loo soo dhiibay oo dhanbaalsidaha ahaa inuu run sheegay inuu cadeeyo quraanka oo macaanida wuxuu baarsan yahay iyo usluubkiisa iyo qaabka wax uu ka hadlayo dhacdooyinka iyo xogta iyo sooyaalka uu ka warramayo ee aan bini aadam ogaan karin nabi maxamed oo kale uusan keeni karin cid keeni karta aysan jirin inuu tuso markhaati ugu noqdo inuu dhanbaalsida ilaahay dhab xaggiisa laga soo diray inuu yahay inay dadku u caddaato marka sidaas ayaa qur-aanka o dhan maqaasid guud buu leeyahay suurad walbana maqaasid u gaar iyo ujeedooyin ay xumbaarsan tahay ayaa jiro ayna soo gaarsiinayso aayad walba oo qur-aanka ka midana sidaasoo kale waxay xumbaarsan tahay maqaasid marka waa saddex xeer oo maqaasida maqaasida alqur-aan alkariim caama iyo maqaasida suwar iyo maqaasida alaayaad mid walba marka sidiisa in loo daraaseeyo ayuu u baahan yahay marka waxyaabaha marka maaragtay na tusaya inay wax soo jireenna tahay waxaa ka mid a qur-aanka qaarna wuxuu kusoo degay mako qaarna wuxuu kusoo degay madiina suuradaha maka kusoo degay mawduucaad iyo macaani bay xumbaarsanaayeen ka duwan kuwa suuradaha madiina kusoo degay xumbaarsanaayeen waayo maka markuu nabigu joogay dacwada islaamka dhagxdhigeedii iyo asaaskeedii baa la waday qadaayaadka inta badan marka qur-aanka uu ka hadlayay waxay ahayd iimaankii caqiidadii aakhira in la rumeeyo nabiga inuu dhabma xaq yahay la rumeeyo yacni waxyaabaha noocaas ee akhlaaqda iyo qiyamta wanaagsan ususta islaamka uu ku taagan yahay ayay inta badan ka hadlaan dood waxyaabaha ay diidan yihiin dadka markaas joogay oo aakhira ay ka mid tahay oo ilaahay uu ka mid yahay iyo waxa la midka ah dood badan oo lagala gelayo ayuu inta badan qur-aanku ka hadli jiray suuradaha way gaagaaban yihiin inta badan khasaaistooda way kala duwan yihiin laakiin madiine markii la tegay oo mujtamac uu samaysmay oo bulsho samaysantay inta badan qur-aanka soo dega halkaas waa suuradaha dhedheer suuradaha dhedheer baa inta badan soo dega axkaamtii tashriica ahayd ayayna u badan yihiin iyo bulshadan say u noolaan lahayd oo dhinacyadeeda kala duwan ee dhaqaalaha iyo bulshada iyo maaragtay garsoorka iyo waxyaabaha la midka iyo siyaasadda iyo dagaalka iyo nabadda intaba ka hadlayay u badan tahay marka kala duwanaanshahaas waxay tusaysaa maqaasida suuradaha ay xumbaarsan yihiin laftoodu inay kala duwan yihiin ayay tusaysaa qur-aanku hal mar ma soo wada degin oo wuxuu soo degay wakhtiyo kala duwan muddo 23 sano ah ayuu qur-aanku degayay marka hal mar lama soo wada dejinin taas waxay tusaysaa marka waxa uu usoo degdegayay qur-aanku kolba in ama in usoo degaysay hadba duruufta jirta iyo baahida jirta iyo waxa markaa dhacdooyinka in maaragtay uu ka jawaabo oo uu si tartiib tartiiba u daaweeyo cudurrada jira taasina waxay tusaysaa marka maqaasida ay xumbaarsan tahay ee suuradaha iyo aayadahaasba waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid a magacaabista in qur-aanka suurad suurad loo kala gooyey oousan isku furan ahayn suurad walba marka magac bay leedahay aayado tiro ahna way ka kooban tahay haddaba waa inay jiraan marka aayadahaas isku xiran ee isku xayndaaban ee magaca suuradda oo xayndaabka uu aruuriyey inuu jiro ujeeddo gaara iyo maqaasid gaara oo isu keenta iyo wax isku xira waa inuu jiro ilaa meel cidlaa laysagama aruurin isagoo qur-aanka siyaabo kala duwan usoo degay ayuu nabigu haddana wuxuu dhihi jiray aayaddaas ha lagu daro suurad hebla tanna ha lagu daro suurad hebla meeshaas iyo meeshaas ha la geliyo marka suuraddu waxay xumbaarsan tahay marka macaani ayay tusaysaa haddaba culimmadii mufasiriinta ahaa ee kutubta tafaasiirta a qoray ee siyaabo kala duwan ayay uga hadleen kuwii u horreeyay dabcan culimmadii hore si gaara hadda maqaasiddaa ogamay hadal laakiin hadalkoodii iyo qoraalladoodii siyaabo kala duwan ayay u tilmaami jireen oo farta ugu fiiqi jireen ibnu jareer atabari ayaa ka mid ahaa culimmadii u horreysay dabcan 310 hijrada dhintay kitaabkiisa jaamicu lbayaan fii ta'wiili aaya alqur'aan uu leeyahay oo tafsiirka ugu muhiimsan ilaa hadda ah marka in badan buu ka hadlaa laakiin magacaas si toosa uma adeegsanin waxaa lamid a ibnu catiya kitaabkiisa almuxarar wajiiz ibnu kathiir baa ka mid a qurtubi fii jaamici alqur'aan intaba siyaabo kala duwan ayay u tilmaameen laakiin qolyooyin ka dambeeyey iyaga ayaa caddeeyey oo maqaasidu lqur'aan alkariim si ka duwan oo ka cad sida qoladaasi ay u taabteen oga hadlay waxaa ka mid ahaa raggaas mufasiriinta ahaa alimaam azamakhshari
محمد بن عمر الزمخشري جار الله لو يقاني كتاب كيسة الكتاب ليرهدو طبعا مركا سي هذا ما دام اللغوي ها وبلاغي وها مقاصد القران كاد بوسو بندي جري مركا الكشاف الكشاف بالي راه كتاب كيسة تفسير كا مركا كتاب كيسة الكشاف ايوات وو تاتابتي سدا سوكله الامام الرازي كتاب كيسة مفاتيح الغيب ليرهدو اما لو يقانو التفسير الكبير اد ايو سغن ادو الاستاغا مقاصدها سورتها ايو قرانك وحالم اذا نين ليرهدو ابن الزبير الغرناطي او له كتاب ليرهدو البرهان في تناسب صور القران الكريم او اسغن اد او هادلي وحيابهاس ان وحا كميدا ماركا قولو كوا كسي دمبيي رونتي او سعد او ماركتي ان او عاد او كعاد ايغا وسو بندغي قولاداس وحا لدي كرا رغ او ري كميدا نين ليرهدو الفيروز ابادي مجد الدين محمد بن يعقوب او اها قرنغي سيدهد هورانتي سي اها او نينكا القاموس المحيط اسكله وحو ليهي كتاب ليرهدو بصائر ذو التمييز في لطائف الكتاب العزيز مركه كتاب كاس او لح مجلده مجلد ككوباد اي وحو كغه هدليا قرانك اودن سورد ولبا اي وحيابها اي خنبارسنتهي ان سورد قيهو اي وحو شيغيا مقاصد سوردن اي خنبارسنتهي ايو تخيا سداس او كاله وحا كميدها علمدا سي عد مارتي فنكن اسغا اوسو سارتي نينك البقاعي هداين هوراي انو شيغني او ليرهدو برهان الدين ابراهيم ابن عمر او 888 iyo 5 taariikh hijriyada markay ahayd dhintay laba kitaab oo qiimo badan ayuu leeyahay mid waxa la yiraahdo masaa'id an-nadar an-nadar fi al-ishraf ala maqasid as-suwar wa sadh juz wuxuuna kaga hadlayaa quraanka suuradihiisa maqasideeda suurad walba iyo taariifinteeda iyo fadaaishadu sheegaya kadibna maqasid ay xambaarsan tahay ayuu tilmaamayaa iyo ujeedooyinkii ahdaafta waaweyn ay maartay ay sidoo kitabka labaad ee uu leeyahay waxa la yiraahdo nadmu durar في تناسب الآيات والصور كتابك اسغا وا كتاب وين او كي هور ان شيغيناي اوو تلاغالي هور دحاي انو نوقدا كتابكان انتو قوريه ايو كاسو دحساره هور دحا مقدمه اوغا دغاي 3 جزء لكن كتابك الى دوري 20 مجلد ايو غاريا ماركا مقاصد الصور كليا كوموسن كوبانين آياتها iyo quraanka si guud iyo munaasabadka ka dhaxay iyo waxa soo dhanbu ka hadlaya لكن رغ اوو اف دهر ااتك اوغا هادلي موضوع ان اسغا ايو كميد ياي مرجعو اي لوغو نوقدو رونتي لبديسا كتاب marka la fiiriyo hadaan u nimaana casriga xadiidka iyo waqtigan cusub rag culimada waxa jiraayayna runtii ku caan baxay inay aad xoog u saaraan in ruuxa iyo murtida quraanka uu xambaarsan yahay iyo suuradihiisa si gaar ah inay soo saaraan oo soo muujiyaan wixii Ilaahay ka fahamsiyay culimadaas waxa ugu horeeyay oo lambarka uu ka galay ninka la yiraahdo ash-shahiid sayid qutb kitabkiisa fi dhilal al-quraan runtii kitabkaas wuxuu ku dhisay fikrad aad iyo aad muhiim ah oo ah in suurada mawduuca ay ku maareysanayso iyo mihwarka ay ku soo biyo shubanayso inuu dul istaago kadibna uu qaybo u kala qaybiyo sida ay mawduucaadka u kala duwan yihiin oo aadna isugu xiro marka kitaabkaasi waxa la dhigi karaa waa kitaabka u horeeyay oo dadka mucaasiriinta ah runtii ila hadda marjicu waa waxa kale oo kamida ninka la yiraahdo Sheikh Taa'i Maxamed Taahir ibn Aashur oo Tunisia oo isaguna رقي معاصرين تاع كميدو كتاب تفسيره وين او ليرا التحرير والتنوير اسكله ايا اسغره ددك اد خوغه وساري او ان مقاصد يها او علم علم المقاصد كتاب كقري مقاصد الشريعه الاسلاميه اما كتب كلا دوما كقري اورا ايا تفسير كيس خوغه كوساري marka wuxu isku daya surad walba intu san tafsir keda galin inu wax ka sheego maqasida iyo ahdaafta iyo ujeedooyinka waaweyn ay xambaarsan tahay inu tilmaamo ayu isaguna isku daya oo waad tafsir kiis wax badan aya looga dheegan kara marka waxaan isleeyahay ragaasi waxay ahaayeen ragii maaratay sida xog uu saaray waxa kamida nooc tafsiirka kamida oo si calaaqo ola leh runtii oo ka agdhow mowduucan oo leeyahay tafsiir al-mawduuci at-tafsiir al-mawduuci li suwar al-quraan al-kariim at-tafsiir al-mawduuci waxa weeye waa in quraanka inta saa loo dhex qaado mowduuc kamida mowduucaadka nolosha la soo qabto quraanka laga dhex raadiyo sidoo uga hadlay quraanka qaybuhu qaybi ahkaamta uu sii waxyaabaha laga dhuuxi karo quraanka oo inta laga soo aruuriyo in macna isku xiran oo mowduuca ku saabsan laga soo saaro sida asabru fil quraan al-kariim oo kale quraanka sabarka seebo oo ga hadlay naqa ayad baa ku soo aruurtay meeqa jeer buu maaratay sheegay maxuu xambaarsan yahay in la yiraahdo oo kale sidaas oo kale at-tawba fil quraan al-kariim ama at-taqwa fil quraan al-kariim ama yaani al-mar'a fil quraan al-kariim waana mowduuc aad maaratay oo balaaran oo dad badan ay ka hadleen laakiin tafsiir mowduucigaas waxa kamida تفسير الموضوع لسور القرآن الكريم إن لا أكتو
suuradani mawduucaadkii ka hadlaysa maxay tahay? Kutub baa laga qoray marka dhowr kutub. Waxaa ka mid ah kutubtii ugu horeysay annaba ul cadiim kitaab la yiraahdo oo Maxamed Cabdallah Daraas uu qoray oo tafsiir suuratul Baqara uu si mawduuci u daraasay التفسير الموضوعي لسور القرآن العظيم محمد محمود طهماز كتاب ولا يسدد مجلد أياجرة التفسير الموضوعي لسور القرآن الكريم أياجرة أو سجنة تبان مجلدة أو نمن بدر باحثين ودكاترة أي وذ قرآن أو مفيدة مركا وحأكه رأي أنت هذا طبعا محمد عبد الله دراز مركا لقصوته الشيخ محمد الغزالي أيا قرأ كتاب لرا نحو تفسير الموضوعي لسور القرآن الكريم كتاب كيسموه ينوى هالمجلد oo ila 600 safxad ku dhaw marka suurad walba wax yar buu kaga hadlayaa si fiican oo la dhuuxi karo runtii ruuxiisa waa akhristay oo macnaha suurada fahmayo ayuu si fiican ayuu uga hadlay hadaba macnaha noocaas way macnaha aan dul istaageyno insha Allah ta'ala oo aan rabno bal inaan isku dayno inaan suuradaha quraanka aan bal sida u dul istaagno suurad suurad anagoo ka bilaabayna suuradaha gaagaaban ilaalinaynaana maadaama dadka oo dhan ay wada fahmi karaan ay wana akhrin karaan ay wana yaqaanaan kuwa gaagaaban haddana sida ay u kala soo horeeyeen soo degitaankooda ayaan ilaalin doonaa marka waxaan isku day doonaa inaan sidaa u bilowno insha Allah ta'ala suratul fatiha inaga ka bilaabayna haddana suuradaha yar yar oo maarta gaagaabka oo haddana say u kala ahmiid badiin ama say u soo kala horeeyeen xagga degitaanka ayaan xoog saari doonaa marka saasan insha Allah ta'ala ayaan yali doonaa barakallahu fiikum wa jazakumullahu خيرا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول